الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. xuuthiyiinta oo dhanbaalkii ugu cuslaa madaxweynaha dooran ee Trump u diray iyo weerarka ay geysteen ayaan insha Allah taala ka hadli doonaa. sidaas oo kale todoba kamid ah ciidamada Israa'iil oo koonfurta Lebanon ku dhintay bin Ghafiir oo sheegan inuu mu'min yahay wuxuu u leeyahay aan isdul taageynaa. sidaas oo kale Trump oo dooranaya midba midka uu ka xigjisan yahay. sidaas oo kale waxaan isdul taagi doonaa bal faahfaahin doonaa Karim Khan oo godkiisa si fiican bi ugu galeen dabcanna waa arin la filayay ka horse hal mar aan Faransa iyo Israa'iil cilaaqaadkooda iyo meesha xaaladooda ay marayso aan in yar isdul taagno hal mar. dabcan Faransa haddaad ogeed haddii aadan ogeyn hadda ogow waxay ku leedahay dhulka Falastiin kaniisad iyo adiga compoundigeeda yani agaarkeeda oo la dhaho dhulka Faransiiska weeyaan macnaha Faransa iskale waa wadan ku dhex yaala oo kale gumeystaha dabcan wadamaday gumeysteen ama meelahay tageen iyo waxyaalo waxa jiray yacnihi ay la hareen ama la siiyay sidii ahaataba dhulkaasi markuu waxay sheegtaan ama sida qoran sharciga caalamkana la dhaho inay ayaga leeyihiin laakiin halka ku yaala waa meel ay Israa'iil controlsho sidaa darteeda waa tii hadda ka hor lagu ihaaneystay madaxweynihii Faransa almuhim waa laga heshiiyay arintaasi xogaayar adiga ara ka dhalatay laakiin markii dambe almuhim waa la isqadartay haddana darad waxaa soo laabtay wasiirka arrimaha dibadda ee France ayaa wuxuu yimid isla meeshaasi kaniisadaasi markuu sidaa u baxay safaaradda Faransiiska shaqaale kamid ah ayaa loo diiday weliba si xun loola dhaqmay oo la garbadoobay dhulka lagu dhuftay mid kamid ah yaa sameynaya Israa'iiliyiinta kadib waa tay xireen oo laba kamid ah shaqaalaha safaaradda Faransa ee dhulkaasi Qudus yani weliba qaybtaasi kaniisadda France arintii markay ka carootay ayay waxay u yeertay safiirka Faransa u fadhiya Israa'iil kaasoo dabcan la sheegay inay canaanatay iyo canaan yani wax iska jira ma ahan dabcan adiga maxaa u sameeyeen wixii la midka ah laakiin arinta la yaab kale waxay tahay Israa'iiliyiinta khaasatan ciidamada area-da waardiyeeya aslanba hadda ugu ma ahan kaliya Falastiiniinta inay saawlo dhaqmaan la hatta Europeanka Faransiiso maxay ilaa waxay aaminsan yihiin Israa'iiliyiinta yani annaga ka wanaagsan annaga ah shacabkii la doortay sidaa darteed waxaan oo dhan macala cadaanka yani annaga inoo yihiin adooma yani sidaa darteeda Faransiiskii waxa arkaysa dhulka lagu garaacayo marka almuhim maxaa dhacay markii ay u yeerteen almuhim yani khalad ciidamo ay sameeyeen ahayd ikada ay wixii la midka ah Faransana arinta weydiidanta waxay leedahay nidaam waxa jira oo aad kula dhaqantaan mar walba mas'uuliyiinteena muwaadiniinteena soo booqda meeshaasi waxaan haynaa cadeymo badan oo kala duwan adinkoo si xun ula dhaqmaaya ma ahan kaliya mas'uuliyiinta bal shacabkeena Faransiiska markay meesha yimaadaan almuhim dootaas dhaxtaala ولينا كلي فاينل فرق مخدنا ملي كو دمبين دونت إن كسر يبدأ هاي إنه كو دمبيس المهم أديها فرنسا إن أديها إسكا سميرت أما إسكا جاب ستة إلى أن إسرائيل ومدح عدكت هاي معقول لما أهن إني كهرت وحيا لها خمسة إن هالمر كريم خان واحد وقتهن وحو دعوك السوق نتنياهو وتي انترفيو قال لي شيء أسوأ كعبنا يا لها يا وحل يقول لي والعدة أدعوي سما قرني ساعدك ما ورنت هذيك معدانك إيو يهود إسرائيليين أيها لو قلت لقى محكمة الأمريكا أفريكانتي إيو عربتي دت كان ضعيف قال لو قلت لقى إن لما محكمة إيو سيدا أدت ثاني هو اللون صنت هاي أرنتها كلابو وتوسو استوي المركة كما الله بنا إيو أنا عند عبداسي أن كسو أوجي نتنياهو عن دقه نتنياهو توحد لي محوي أفريق هذا صوغ شيء أقول أنا اسمه بقاي أبان كوب بقايا أديك إسجل وحنا الله شهاد يقدم بين تطيح إلى متكا المهم دعوة مركة ننكي مدرسة كديبة وحلقوا بالله dadka shaqaalihiisa ah ayuu si xun u dhaqmay kada meeshaasay macnaha gaartay say u socotay hadda waxa la leeyahay 400 iyo konton staffka guud ahaan meesha asagoo madaxda ka yahay maxkamadda kamid ah qaybo badan oo dumarkii kamid ah ayaa ninkan wuxuu ku sameeyay adiga taabasho inaan rabin iyo adiga waxyaalo adiga ku saabsan galmo iyo kada ayuu ku sameeyay sidaa darteeda ninkii Karim Khan waxa la baarayaaba gabdhaha soo istaagan oo dhahaya annaga cadeynayna arintaasi marka asaga hadda waxa u dooday oo uu qabsaday ilaa iyo konton iyo afar lawyer oo kiiskiisa ku jira almuhim waxay leeyihiin asagana uu dhahaya arintan arin dabcan aan sugayay maxaa yeelay meeshay ka socotay iyo si wax u socdaan aan ogahay marka ma dhici kartaa sida warbixinta qoran ay sheegayso in nacam loo maleegay gabdhahana lagu soo diray dabcan gabdho meesha ka shaqeeya ay ahaayeen lagu soo diray يعني waxaan la sheegay inay dhaceen ujeedadana dabcan ay u dhaceen waxay ahayd gabdhahan inay isu jiljilciyeen kadibna hadda laga duubtay ama cadeema laga haayo maxaa yeelay arintan hore uma jirin waxay soo baxday goorma markii dacwadii Netanyahu uu bilaabay
waxaana la yiri haddaad dhigto waan ku daynaynaa haddaadan dhigin soo maahan aday markaasi godkaada biyo isugu soo geliyay almuhim asaga hadduu lagu dhagan yahay waxaa la leeyahay marka dacwadaasi ibaaritaankeeda guud ahaan hadda maba soconaysaba yani si banaanka oo looyaro ka baxsan iyo demi baarayaal ka baxsan maxkamadan ayaa baari doona marka almuhim in la xiri doono naftirkiisa kahor Netanyahu ayay u badan tahay say ahaataba midaasi wataa midda kale aan u gudbayna waxay tahay Trump wuxuu doortay dad kala duwan oo wasiirka difaaca hadda مثلا ninkan ayuu ka dhigay xuduudaha mid kale halkaasi mid kale dhammaan marka la fiiriyo recordkooda dadkan oo dooranay Trump asaga ay kharsa ah asaga xaq jir ma ahan marka la fiiriyo dadka oo dooranayo wuxuu doortay tusaale ahaan nin xagga safiirka oo Israa'iil u fadhiisan doona Mareykanka nin yahuudi ah sida la sheegay asalkiisa walibana ah dadka degan dhulka xooga Falastiiniinta looga haysto oo na taageersan in dhulalkan Falastiin ay leeyihiin oo dhan la dhiso ayuu u doortay dhinaca iyo Israa'iil inuu safiir ka noqdo ama waa lagu wadaa iska dheh dhinacan kale wuxuu doortay wasiir hebel agaasime hebel maxaan ku dhahay xoghaye hebel kada oo dhammaantood midba midka kale ka sii xag jirsan yahay hadda midka borderka iyo controli doona hadallada haddeertan ma ahane kahor intaan la dooran oo ku hadla maxaa ka mid ahaa taariikhda Mareykanka wax aanan ka dhicin aan samayn doona oo ah deportationkii ama musaafiriintii ugu badneed abid ayaan samaynaynaa xuduudaheena sida u xiraynaa ma arki karno kada yani almuhim ka midkan kale Fox News oo dabcan wariyaha ka ahaa oo wasiirka difaaca u magacaabay asagana waa xaq jir kale oo waliba hadda yahuudda wuxuu ula jiraa si aan caadi ahayn warbixinada qoran ayaana ka hadlaya dabcan nin xaq jir ah oo hadda Fox News waa taqaan soo ma hadda dabcan yani wax walba Israa'iiliinta saxan ayaga gar leh waa laga gardaran yahay wax walba dabcan sidaas u saaran inkastoo dadka iskala yahuud yihiin dhinaca kale bin Gvir aan aadna hal mar Mareykanka ayaa waxay leeyihiin ama hadal ka soo baxaya sheegaya in bin Gvir laga yaabo idaaradan ama dawladdan hadda jirta inay ku soo oogto cunaqabateyn saarto cunaqabateyntaas oo noqon doonta kow in bin Gvir oo hadda kadib soo gali doonin Mareykanka iyo labo mas'uul ama qof shakhsi kamid ah Mareykan ama dhalasho Mareykan haysta inuu lacag u diri doonin macnaha meesha waxa ka cad oo qoraalka la socda bin Gvir iyo Israa'iiliyiinta yani si toos ah mas'uuliyiinta Mareykanka u biiraan yani si kala hadaan kugu dhigo dawladda Mareykanka qeybo kamid ah ama mas'uuliyiin kamid ah ama dhalashada Mareykanka haysta xataa yuhudaha aadaane ayaa lacag siiya si gooni ah u siiya raggan marka waxay leeyihiin cunaqabateynta aan ku soo rogi doono waxa kamid ahaan doona in hadda kadib muwaadin Mareykan oo lacag u dirin Mareykan lacag uu soo saarin asaga wuxuu leeyahay marka hadalkiisa mu'minka ma baqo aniga mu'minaan ah qofka mu'minka ana waa qof aan haba yaraatay caalam iyo intii haddaad intaan u socotaan aniga intaan u socona maxay mu'minaan tahay aniga sidaas isku difaacaya Gvir ajiib dhinaca kale waxa Xisbullah ay sheegayaan ugu yaraan dhihna yani 100 in ka badan ayaan dilnay oo ciidamada Israa'iil ah maalintii ay soo galeen weerarka ay soo qaadeen ciidamada lugta laga hadlayaaye 1000 ka badanna waan dhaawacnay ay leeyihiin Xisbullah waa sidoo dagaalku u bilowday ee Israa'iil lugta ku soo gashay dhinaca iyo Lebanon marka taasi waa taa dhinacan kale todobada ciidan ee ka dhintay Israa'iil oo waliba khabarkan degdegta ah waxa weeyaan guri ayaa ku soo dumay mudooyinkan yaa arkay guriga ku dumay yani ciidamadii shaleeto Israa'iiliinta laga laayay ee shanta ahaa guriga ku dumay adiga shanna dhaawacay ahaayeen mis afar dhintay saasan u maleynaya almuhim shanna dhaawacay ahaayeen daraad sidaas oo kale guriga ku dumay marka almuhim ayaamahan guriyihii ayaga duminayeen ayaa waxa dhacay dhinaca kale cagsigeeda in ayagana sida guriyihii ugu dumaan ugu dambeyn dambaalka xuutiyiinta ay direen waa maxay xuutiyiinta waxay weerareen macnaha markab Mareykan oo leeyahay laakiin markab noocee ah ma markabkii caadiga ahaayee hantida iyo maxaan ku dhahay shidaalka iyo wixii la mid ka wada miya la waxay weerareen oo lagu tilmaamay dambaal weyn oo toos ah ay u dirayaan dawladda Mareykanka markabkii xambaarsanaa diyaaradaha dagaalka markabkii dagaalka ee Mareykanka ay drones ku weerareen waxay leeyihiin marka si toos ah ayaana u asiibnay nacam markabkaasi sida uu u samaysan yahay waa laga yaabaa dabcan inay diyaaradaha xagaaraan oo kale kada iyo laakiin markabka sida uu samaysan waa markab military macnaha waa taangi lagu daray oo badda dhex socda sidaa darteeda qaraxyada qaar ama qaraxyo badan oo kamid ah wuu iska difaaci karaya ama ha qabta asaga oo ka hortago sida ay dabcan qalabka ku xiran ama ma ahan miya xataa hadday ku dhacaan inay wax weyn gaarsiin allahuma diyaaradaha iyo meelaha uu ka jilicsan inay wax gaaro waa laga yaabaa marka
arrinta noocaas oo kale cid soo duubi karta mana cid sheegi karta malahan laakiin xuutiyiinta waxay leeyihiin waxaan caddaynaynaa in isaaba mubaashara macnaha inaan si toos u beegsanay una dhaawacnay markabkii dagaalka ee Mareykanka ee ereyadeena joogay arrintaasi waxaa lagu tilmaamay nacam Trump ogow waan noolnahay waan joognaa waan u gargaaraynaa Falastiiniyiinta balse idin la tahay arrintaasi macnaha ma ahan oo kaliya sida la leeyahay dowladdan iyo dagaalkii xuutiyiinta iyo Israa'iil iyo Mareykan u dhaxay ma ah waxaa lagu tilmaamaa yani risaalo weyn oo dowladda hadda dhalan doonta ama dowladda hadda la doortay ilaa waa markabkii dagaalka wax la weeraray ma ahan maraakiibtii ganacsi iyo wixii la midka ah balse aad u aragtaa arrintaasi dhanbaalkaasi xuutiyiinta ay direen intaas ayaan ku soo koobayaa wassalaamu calaykum waraxmatullahi